kusoo dhawaada warkii dhinaca macallin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saro kan beelka furada warkii ugu dambeeyay yaa ka dambeeyay qaraxi maanta lala eegtay taliye odowaa isla markaasina oo ka badbaaday warkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay riyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka badbaaday qarax xoogan isla markaasina lagu dhuftay gaarigiisa sida wararka ay sheegayaan kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka general odowaa yuusuf raaga ayaa qarax lagula eegtay magaalada muqdisho hase yeeshee taliyaha ayaa ka badbaaday sida warbixinta lagu sheegay qaraxa oo ahaa mid xooggan isla markaasna loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay intuu dhexaysay isgoyska tarabuunka iyo isbitaalka xoogga dalka gaar ahaan ee ku yaalla xaafadda ama degmada hodan wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in gaariga oo ahaa nooca loo yaqaano saaruf lala eegtay gaadiidka uu watay taliyaha hase yeeshee ka hor weerarka ay ciidamada rasaasta ku fureen gaariga taas oo keentay inuu qarxo sidaasina qaraxa lagu fashiliyey laguna badbaadiyey taliyaha isla markaasina dadka qaarkood ayay sheegeen in ciidamada staafka waxay u badbaadiyeen mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in taliyuhu uu nabad qabo si kastaba qaraxaani ayaa la sheegay inuu khasaare gaarsiiyey gaari ay la socdeen ciidamada ilaalada u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo qaas u ahaa inta la xaqiijiyey qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay qofkii waday gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo haweenay goobta maraysay sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda amniga soomaaliya taliyaha ciidamada xoogga dalka oo la hadlaya warbaahinta dowladda qaraxa kadib ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedkoodu uu ahaa in ay isaga qaarijiyaan balse ciidamada ilaalada u ah oo aada u foojignaa ayaa ay ka hortagay ayuu yidhi taliyaha xilliga uu weerarka dhacayay ka hor waxa uu kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku socday qeyb kale oo ka mid ahi magaalada muqdisho isla markaasina aan la shaacin si kastaba ha ahaatee waxaa la yidhi waa uu badbaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya isla markaasina ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa siday u qaarijin lahaayeen taliyaha ugu yar xoogga dalka soomaaliya isla markaasina jagadaasi aadka u sarraysa haysta dhinaca kale maxay tahay sababta shirka dambe ee dhuusamareeb looga reebay guddoonka baarlamaanka soomaaliya labada aqal iyo mucaaradka oo iswata shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada dalka oo xalay saqdii dhexe laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban shan qodob ayaa waxaa ku jira mid lagu iclaamiyey shir labaad oo dhuusamareeb ka dhacaya kaas oo keliya lagu casumay madaxda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka shirka oo looga hadlayay tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-2021 ayaa waxa aan lagu marti qaadin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo muhiim u tahay in laga qaybgeliyo ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka sababta looga reebay shirkaasi laguma shaacin sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli kama hadlin martiqaadka loo fidiyey iyada oo ay xusid mudan tahay in horey madaxda maamul goboleedyada ugu baaqdeen shirkii uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya oo lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada muqdisho intii u dhexaysay 5-8 bisha aynu ku guda jirno ee julaay sanadka 2020-kaasa ahaatee wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ilaa maanta ilaa berri ama ilaa caawa war saxaafad ay soo saari doonaan filla soomaaliya brofesor afyare cabdi cilmi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka isla markaasina uu warramay b b cda ayaa xusay inay mudan yihiin guddoonka labada aqal iyo mucaaradka in laga tala geliyo hannaanka doorashada maadaama ay ka mid yihiin saamilayda siyaasadda mar waliba qolada mucaaradka ah ee danta ka leh kursiga waa in ay ra'yigooda la helaa meelaha qaarkood guddiyada doorashada ayay xubin ku darsadaan laakiin annagu waxayga way iska cusub yihiin marka waa in si uun loola tashadaa oo la yeeraadaa xitaa haddii aydan go'aanka gaaraynin talada wax ka yeesha ayuu yidhi brofesor afyare u hadlay b b c da dhanka kale xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ujeedada iyo sababta looga reebay dhinacyada shirkaasi ay tahay sidii uu marka hore u qabsoomi lahaa shirkii baaqday ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si ay uga wada hadlaan xaaladda dalka iyo doorashada kadibna ay xigi doonaan in shirar kale oo laga soo qayb gelin doono saamilayda siyaasadda dalka iyo guddoonka baarlamaanka ay dhici doonto si kastaba ha ahaatee arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo horay mucaaradka dowladda oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ay ka digeen in dib u dhac ku yimaado doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka
warmurtiyeed xooggan oo ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku shirsanaa dhuuse mareeb ayaa warmurtiyeed xasaasiya laga soo saaray, isla markaasina gebi ahaanba ay isu raaceen in doorasho dalka aysan ka dhici karin cod iyo qof ay xilligeediina laga dib dhici karna hase ahaatee 5 qodob ayaa laga soo saaray. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kala ah madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor, madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane maxamed cabdi waari, madaxweynaha dowladda puntland mudane saciid cabdulaahi dani, madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen, iyo madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed islaam axmed madooba ayaa waxay shir madaxeedkii wadatashiga ah isugu yimaadeen magaalada madaxda galmudug ee dhuuse mareeb. Shirka ayaa si rasmi ah ugu furmay 11 July, socdayna ilaa 12 July soo gabagabobay. Ugu horreyntii shirku wuxuu ugu mahadcelinayay dowladda iyo shacabka reer galmudug soo dhaweynta iyo martigelintii shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geeddi-socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay ilaa 5 qodob. 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. 2, in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee 2020-2021 ay ku dhacdo waqtigeedii loogu talagalay aysanna imaanin wax muddo kordhin xilleeda, isla markaasina sidii loogu talagalay ee xilka markii uu ka dhaco doorasho rasmiya la qabtay, isla markaasina aysan marnaba aqbali doonin in doorasho dib loo dhigo ama waqti kale lagu darsado. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Xaliima Yarey, kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ahi oo waqtigeeda ku dhacda, sidaa daraaddeed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay nooc ahaana ku dhici karta muddo xileedka harsan, ayaa warbixinta lagu yiri. 4, shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah in shir wada tashi ay isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Shirka wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda galmudug, isla markaasina waqtiga dib laga soo sheegi doono. 5, shirku wuxuu ka mahadcelinayaa taageerada beesha caalamka ee ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta warmurtiyeedkii ka soo baxay madaxda ku shirsan dhuuse mareeb. Dhinaca kale, waxaa mar kale khilaaf soo kala dhexgalay wasiirka waxbarashada iyo maamulka Puntland. Wasiir Goodax Barre mar kale shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya aysan shahaado siin doonin ardayda reer Puntland. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo wareysiisiiyey v o e da ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladda dhexe aysan shahaado siin doonin ardayda imtixaanka ku gashay Puntland. Goodax Barre ayaa shaaciyey in ardayda aan gelin imtixaanka qaran ee ay qaadayso wasaaraddiisa aysan ku lahayn wax shahaado ahi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Puntland aysan u diyaarsanayn inay dalkeeda wax la qaybsato si lamid ahi dowlad goboleedyada kale, ayuu yiri. Puntland uma diyaarsana in ardayda ka qaadaan imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda federaalka. Arrintaasi ulama jeedo in aan diidanahay u madax banaanida qaadista imtixaanka, balse waa isku mid guud ahaan ardayda oo aan bixinta deeqaha ku qiimeynayno kala sarreynta, sidee ayaan u qiimeynaa, ayuu yiri. Arday aan imtixaan ka qaadin, ayuu yiri wasiir Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada Mr. Goodax Barre oo sii hadlayay ayaa sheegay in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ee ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, balse ay keliya ka soo horjeedaan madaxda Puntland, isagoona shaaciyey inay ku doodayaan arrimo aan jirin. Waalidka iyo ardayda waxa aan hubaa in ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, madaxda Puntland waa muuqataa in aysan u diyaarsanayn wax ka qaybsiga walaalahooda Soomaaliyeed. Waxa ay ku doodayaan in duruusta ay qaataan ay ka duwan yihiin ardayda kale, ayuu mar kale yiri Cabdulaahi Goodax Barre. Waa sanadkii 2aad oo uu khilaaf dhinaca waxbarashada ah, gaar ahaan qaadista imtixaanka, uu soo kala dhex galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo haatan isku haya dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxayna 2019-kii xiisadda dhinaca waxbarashada ku baxday ama xalliyay xildhibaano, sanataro iyo wasiiro arrintaasi soo xalliyey.